كوين دعاء كوين أن يدعى إلى الشركة الحمد لله رب العالمين. maanta waxaad arkaysaa hebel waxa lagu leeyahay waa PhD bu gaaray salaadana ma saxayo wa habeen ka duwan habeenada marka loo eego boorama maxaa ka dhacay masjid huda xurashada sanadka cusub ee hijriyada islaamka 1445 waxay ahayd munaasabad diiniya taasi oo ardayda loogu khatimay dhameystirka kitaabka matlul qayati wal taqrib halkaas oo ay ku baran jireen waqtiyada u dhaxaysa salaadda magrib iyo cishaahiga muddo gaaraysa hal sano ardayda baratay kitaabkaasi waxay isku jireen waalidiin qoonyahan waxgarad macallimiin iyo injineero kuwaasi oo fursad siiyay inay waqtigooda u harsan uga faa'iideystaan barashada diinteena suuban waxana kitaabkaasi muddada halka sano u soo waday sheekh maxamed saciid saweer ugu horeyna isaga ayaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin kooban ka bixiyay waxa caway noo dhamaaday كتابكيني مبارك أها متن القاية وتغريب كتابه الله يقنا أبو شجاع هي الله يقنا شيخة قري وكن يديس لكن ما يعيش وحين وأحمد بن حسين أحمد ويا وكتاب آب أف قيمة وأنا كتبته مض محوها قبول أكو قاضتي ملك السل وآخرين أبو شجاع شراح فربدنا أولي aan culimada leenaysay waan banu soo akhriyay wakhtab muxuu aha umada dhexdeeda mashhuur ku ah oo baraka badan leh oo ikhlaas yaana muxuu aha hadii gor culimada kutubtooda muxuu aha ragaa wanaagsan culimadeena aha kutubaha quraan dheer ee ikhlaas loo qorin saadarteed muxuu aha umad way jecelataa wada kitabkan waa kitab aad u barakeysan ilaahay inoo dhameystiray baa mahadaa iska leh subxaana wa tacaala ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inagu anfaco علمك وحا ليدي وفائده حكوليه كو عمل فلك ان مؤلف هو ندعو عيننا هي شراحه الهيها بركي وحنرجع لها ان المؤلف فاتحه واخرنه ونو هديني الله غرسي هذا ونو هديني مؤلف الهي غرسي ترى هذا ونو الهي انغنا انغا دغ مخو كو كو انتفاع له انغا دغ دنكوغا هلكاسي وحا كادلي قار كميد اردايدا الهي غن ما هدينا مره كهور انو دمهستري kitaabka dhameystiray miski ku dhameystiray muddada aad soo wadeen dadka dhalinyarada si gaar ah ee iska fadhiya faraaqa iyo waqtiga faraaqa haya in ay cilmiga diinta islaamka ka faa'iideystaan maanta waxaad arkaysaa hebel waxa lagu leeyahay waa PhD buu gaaray salaadana ma saxayo miyuu faa'iideystay mise waa khasaaray waa su'aal hadduu salaadii saxayn waxay ahayd aad u qiimo badan khayr allah siiye sheekh maxamedna waqtigiisa boqolkiiba sagaal iyo sagaashan uu noo hurayay waqtiya kooban oo ay duruuf ku soo banaanaato mooyaane laba qaybood bay u qaybsanaayeen arday ku xidhan kitaabka oo kitaabtii wadata iyo arday kale oo miskiidka intay fadhiisato la socotay ninka markaan baranay markaan arko masalo dadka waxaan ku dhahaa fiqigii baan bartay ma yar sheega aniga oo dadkii darabay inaan isugu daymo salaada aad iyo aad baan xagga salaada ugu faa'iiday qaladaad badan oo jiray waxaa kulan ka faa'iiday sida meydka loo meedho oo aad u muhiim ahayd waxaa kulan ka faa'iiday sida cidiyaha iyo timaha hoose iyo waxyaabahaas oo dhan dadkeenu ma moodaan wax muhiima ma moodaan waxaan kulan aad iyo aad uga faa'iiday xagga dhaxalka iyo weliba xagga marka uu dhaco dilku oo noocyadiisii kala duwanaa dadkeena qaar baa magta marka la kala qaadayo ay si qaldan loo qaadaa laakiin fiqiga sida u dhigay haddii loo qaado dadkeenu waxay ahaayeen kuwo ku kala nafisi lahaa culays baa dad badan la iska saaraa laakiin dadkeenii baaba ka dhigtay markaa dhaqan dhaqanka iyo diinta ina la kala saaro oo inta wanaagsan dhaqanka la qaato diintana lagu dhaqmo ayaan ihan lahaa sheekhana aad baan ugu mahadcelinaa dhammaan ardayda uma wada hadli karaan anaga afkuga ku hadlaya ubadkaaga xataa waa la weydiin doonaa salaada maxaad u beri weydiin laakiin qur-aan maxaad u xifdisiin weydiin laweydiin maayo qiyaamaha irada qur-aanka haddaad bartay bis laakiin fiqhiga salaada maxaad ka yar u beri weyday waa la weydiinayaa salaada barashadeedina maxaa ku xidhan fiqhigii barashadiisa ku xidhan sheekheena sheekh maxamed saweer oo waqti badan ina geliyey runtii anana waqtigiisa howlo badan u lahay noo joojiyey inalla inta cilmiga diinta islaamka jecela ilaahay ha quweeyo sheekheena kore lagu qaado salaadii oo ay xaaskaagii qaldayso oo awlaadaadii qaldayso adiguna haddaad abu shujaac baan soo dhambeeyey waxbada inoo tarimayso marka insha allah aynu diinta aynu baranay aynu sii gudbina insha allah qofka bini aadamkii ilaa markuu soo dhasho ilaa uu lixudka galayo
علمي وصعنا يا مركب حويا إن حلقها كسي ودا وانجعله هل الله الكبرياء وروح برتو كتاب كان معان برتا أدنى شيخنا وحله الله كوسي هذه وسي فائدة يصيب بركة يصيب وط تاون بنورن لا عنو وحن حسوس تحلي قام بلعبي مساج كاتو كشديس هذا وحن مريم الله عشان يلا تنصنو صد لحلا تصنو يكدو تطبيلا تصنو إلهي هو أقبل الدعاء الشيخة إنقل إلهي نقع باريو كوي كو عمل فلانا إلهي نقع يهلو شعور تارديدا لما يستطيب برشادة كتاب كاسي وحي قارن هيراي معلن كودا إنتي كران كوغا قدون سيان أبال مرنا يوكو تلقلين ولو أي أك سعوتي دعادو واحبين لياب كيس اللها مددي حفلدو سعوتي وحال كاسي اللي اسكوي دارسدي دعوين أي وهلسو بون صلول إيا عصا يوكو تلقلين تويغا إسباركان إعراسادة سندك عصوبة إسلامكا يدما إستيركا براسادة كتابكا فرصادهان وكالي وحي مهي متهي قوفكستو وچعل براسادة دينتا سوحفي عسقي مغالدة بورمي حرنتو قبل كودل.